وزير دوله وزارة وحبر الشدة معامل كهير شبال قدومية هدق مذا بلعط إيه حلبان حسن محمد حاجي وكمي ذا حلبان ذا بارلمان كهير شبال أيا كورميري دوكسية ذا وحبر الشدة إيه دق مذا بلعط أو أي ما مشو دولة ذا فدر على كصوماليا كورمير كودا أيا كساب سناسي ذا أيو كورقل اللهين حالة ذا وحبر شو إسكولة ذا أي بغدين وحانا فافاهين كسيي أستاذ عثمان محمد مختار جولس أو كمي ذا معاملياش إسكولة ذا أي بغدين مسؤولين تا مدن قدومي مدن وزير waxaa joogtiin iskuulka joogtiin evergreen ahaayo maxay ahaan waqtigaas la aasaasay intaas oo arday ka soo baxday intaas oo macallin ay ka soo baxday aan iskuulka wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisi firfircooneed oo guto aan waxaan rabaa inaan xasuusiyo macallimiinta iyo ardada iyo marti sharafta maamulka nala joogo iskuulkan wuxuu ahaa iskuulkii kaalinta koowaad ka gali jiray waxbarashada degmada gobolka iyo Soomaaliya oo dhan gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ku dhiirigeliyay ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada isagoo sheegay in muhiim u tahay mustaqbalkooda maanta waxa idin la barayo ay waalidkiidiin kugu dadaalayaan iyo macallimiinta maxay tahay in birtaadi lagugu nasto familka meel fiican ugu soo baxdid waxaan rabaa marka ardayda inaa hal baaq u diro ka faa'iideysta fursad wanaagsan ay haystaan haday cina waalidka hooyo iyo aabo iyo familka waxyaabaha ay ka rabaan waxaan rabaa inaa sida ay ayaga niyadooda ay tahay adina u qaadatid maxayna waxay aaminsan yihiin ay niyadooda ku jirto ardaygooda ay soo direen ama wiilkooda iskuulka u direen inuu kaalin wanaagsan galayo waxbarashadiisa wanaagsan tahay ay ka fikirayaan haddii uu guriga yimaado uusan ka fikirin wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu hugsan lahaa waxaan rabaa inaan hal baaq u diro bulshada reer Balcad guud ahaan isgoolkan waa isgool lacag la'aan ah ee maamusho dowlad goboleedka Shabeel waa isgool loogu bagac daray dugsiga hoose dhexe sare ee Balcad waa in ay ka faa'iideystaan ardayda iyo dhalinyaradana ay keenaan si ay wax ugu faa'iideystaan wax u bartaan maxayna annaga maalinka wax baranayna ma helin fursad saan camal in fursad lacag la'aan ah ay dowladda bixiso nama soo marin qaarkayn laakiin maanta dadkii ka faa'iideysa waaye waxaa isleeyahay waa dad ay taariikhda qori doonto waqtigan uu ka gudbay waxaan rabaa bulshada reer Balcad inaa ugu baaqa hal arrin isgoolkan waxa qarash ku baxaayo oo intaan saan loogu dhisay oo saan loogu qalabeeyey oo arday lacag la'aan looga dhigay oo macallimiinta wax meel loogu saaray waxay ahayd in dhalinyarada da'da yarta ay wax bartaan ugu dambeyntii wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hir Shabeelle ayaa ka hadlay booqashada uu maanta ku tagay goobaha waxbarashada degmada Balcad horti waa in soo ziyaaranay annaga waxaan ahay baah waxbarasho runtii anigu waxaan jeclahay inaan arday isaga dhex jiro macallinimadu waa moogtahay cajiib waa moogtahay maanta waa faraxsanahayo inaan arday dhex taagnaado waxa waaye waa aadan u jeclahay runtii kan mas-uuliyad ahaan degmada Balcad oo degmadeennaha waxaan ku ammaanaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo suurageliyey amni wax lagu barto in sadganaana looga soo kaco xaafadihii guryihii iskuulladii yimaadaan waxaa hadda kale u celinayaa macallimiinta iyo maamulka oo ayagana taabageliyey inay aqoonta u socoto sida loogu talagalay haddii aan ka hadlo waxbarashada iyo qiimaheeda waxaad ogtihiin mustaqbalka berito ama ubaxii maanta inaad idinku tihiin ubaxa waxa waaye marka la arko fiyooraha ama ubaxa dadku waa farxaan qofka markuu arko ubaxa runtii waxaa tihiin ubaxii dalka qofkii idin arkana wuu farxaa britain waxaa noqon doontaan mustaqbalka ama madaxda britain fursadda aad haysataan oo qaali ah oo ay sheegeen madaxdiiga horeysa guddoomiyaha degmada iyo maamulaha dugsiga waa fursad qaali ah aqla min adahab fursadda waa ka qaalisan tahay dahabka الوقت أغلى من الذهب ساس موك سيدي وقتك واكا غالي سيئة الذهب الذهب كا غالي لويا غان سما وقتك محمد أمين يبرو ورباهين تقارن كالصوماليات دقمادة بلعد قوبل كالشابيلة دحي